maalin walba kule maalin bay u asteysan tahay. Maantana waxay u asteysan tahay inaan isxasuusino HIV AIDS waxa uu yahay iyo inuu yahay cudur oo laga hortagi karo haddii oo dadka wacyigelin badan la siiyo. HIV AIDS dabcan waa viruska qofka jirkiisa markuu soo galo. AIDS-kan waxaan dhihi karnaa markii calaamadaha ama aborigenic infection-ka oo soo weeraray jirka oo dhan. So, wuxuu u baahan yahay marka bukaanka inta ugu badan oo hadda anaga dhibaatadan haysato marka ka caafimaad ahaan aan sheegno awareness-ka oo dadka shaqaalaha caafimaadka aysan haysanin. Tusaale, qof bukaan ah ayaa imaanaya xaruntii waxaan laga baarayaa cudurkii. Then qofkan waxaan leeyahay xagguu tagayaa shaqaalihii xulay HIV qabaa dadka dhan waa loo sheegaa. So confidentiality-ga meesha ka baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walbaba lagu dadaalo confidentiality-ga. Teeda kale cudurkan HIV-ga markii la leeyahay wuxuu saameynayaa dhammaan qaybaha caafimaadka oo dhan. Ha noqoto hooyada iyo canugeeda, ha noqoto dadka rag iyo dumar iyo ciyaal, dhammaan qof walba ayuu saameyn ku yeelan karaa. So muxuu u baahan yahay inta ugu badan sector walba oo laga shaqeynayo ama xarun walba oo MCH ah qofa ku dhalaayo. So hooyo walba aad dhalinaysid inaad test u samaysid haddii markaas aad awoodid testiga uu ku yaalo si hooyada iyo canugeeda inta aadan dhalinka dhalashada samaynin si aad u ogaatid hooyada cudurka ay qabto, then aad u refer gareysid meesha loogu talagalay oo si saxa hooyadaas wax looga qabanayo sida hospitaliska oo kale in loo gudbiyo. Marka muhiimadda waxay tahay wadan walbaba dadkiisa wax tara, wadan walbaba dadkiisa saacida, meel walba oo awareness-ku ku badan yahay, inta wacyigelin qofka la siiyo ayaa waxaa la dejin karaa qofka maskaxdiisa si uu uga qayb qaato isagana bulshada beritoole. Ma aha qof walba oo maxay aheeto inuu cudurku ku dhici karo, dad waxaa jiro immune-kooda aan ku dhicinin cudurka, dad oo waxaa jira sidaas u dhashay oo difaaca jirkooda Ilaahay uu abuuray oo cudurka jirkiisa gali karin. Ma ahan marka dadka inaad ka dhaadhicisid inuu dadka ay yihiin waxaan waxa ku imaanaya xumaanta oo kaliya, dhinac walba ka imaan karaa adoo caafimaada shaqaale caafimaada aa cirbad aa isticmaasha ama bukaan ku durta si qaldan kuu taabata cudurka kugu soo gudbi karaa. Sabab muxuu u baahan yahay marka in shaqaalaha caafimaadka waxa ay gudbinayaan fariinta ay gudbinayaan marka hore in adiga kaa dhaadhacsan tahay. Haddii adiga kaa dhaadhacsan tahay fariinta waxaad gaarsiin kartaa bulsho badan. Qof walba oo meel sector ka shaqeynaya wuxuu bixinayaa caafimaad, waxaa kuu imaanaya bukaan. Bukaankaas ma ahan kaliya sectorka aad shaqeynaysid leh inaad ku wacyigelisid, ee waa inaad siin kartid wacyigelin dhinac walbaba leh. Haddii qof walba oo inaga inaga mid ah oo mas-uuliyad is saaro oo ku dadaalo sidii uu u gudbin lahaa warbixin, sababtoo waxaa la kalimadu kalaanka wanaagsan waa sadaqa. So qofka haddii aad u sheegtid wax uu isaga ogeen caafimaadkiisa wax taraaya waxay noqonaysaa inaad qofkii ku sadaqaysta ajarna uu kaaga socdo shaqadaadina aad gudatid. Waxaanse magaalada Baydhabo way weyn tahay, waxaana joogta partners badan, meel walbana waa laga shaqeeyaa. Haddii bulshadii qof walba oo shaqeynaya oo wacyigelin sameeyo, qofka kale meeqa qof oo sii wacyigelin karaa dad kaloo badan, sababtoo ah waxaan wax isku dayasho mudan. Haddii adiga naftaada leh aad ka bilaawdid wax walba waxay ka bilaabaan qofka nafsidiisa waxayna ku dhammaadaan meel wanaagsan. Laakiin haddii aan yareyno wacyigelinta waxaa imaanayso dhibaatadii inteedii in la-eg inay imaado. Haddii adiga confidentiality-ga uu yahay oo adiga kalsoonidaada ay gaarsan tahay inaad isbaartid lix bilood kasta, mana laga helaa shaqaalaha inuu qof walba oo isbitaalka ama xarunta jooga inuu isbaaro? Wuxuu ka cabsanayaa in beri oo qof kale sheegsheego. Haddii marka adiga aad ilaalisid confidentiality-ga, bukaanada meeshaas way ku soo xirmayaan. Waxaa jira tusaale meela dadka shaqeynayaan, isbitaalna waa loo badan yahay, meelna waa loo yaryahay, soo maahan dadka meesha qofka hadalka wanaagsan kula hadlaaya ay tagayaan, sababtoo ah kalaankaas wanaagsan bas ayay fiirinayaan, xitaa daawo fiican yay helin. Laakiin kalaanka wanaagsan wuxuu ka wanaagsan yahay daawo inaad qofka siisid, sababtoo daawadan qaada haddaad tirahdo qofka bukaanka ah dhibaato badan ay u keeni kartaa. Laakiin hadal wanaagsan ama qaab wanaagsan oo qofkaas u isticmaala haddii aad siisidna wax badan u tari karaa. So cudurka marka maanta waa maalintii la xusi lahaa, isxasuusin lahaa. Wax walba waxaa laga yaabaa inaad ogtahay laakiin ay u baahan yihiin isxasuusin. Maanta waa maalinta wax isxasuusin laheen. Waxaan rajaynayaa in aan ka wada faa'iidaysano, qof walba naftiisa marka hore uu baaritaan ku sameeyo, ku qanco inuu isaga isbaaro, kadibna maxay aheyto oo u gudbiyo bulshada. Marka hore waxaa lala yaabi jiray qof inuu isbitaal tago cudur HIV aan iska baaraa dhaho, waxaa la dhihi jiray qof waalan inuu yahay loo qaadan jiray, sababtoo cudurka qof xumaan ku sameeyo kaliya inuu ku dhacayaan aaminsanay, soo maahan. Laakiin hadda maanta haddii anaga dhan aan aaminsannahay in qof kasta cudurku uu ku dhici karo, maxay aheyd waxaa isbaaraya marka qof walba. Adi naftaada haddaad baartidna dadka kale
confidential waxay helayaan inay iyagana isbaaraan aan muhiimada ani aan ka hadlayo focus ka saaray waxay tahay awareness ka cudurkan waxa badinaa meel walba uu ka dhici kara protection wadankeena waxa ognahay in ka aman badan yaalan dhibaatadana way iska badan tahay insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gacanta isqabsano oo aan cudurka meel iska saarno haddii Ilaahay nuu mahadsantiin.